laascaanood weli waa furin dagaal oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dadka deegaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Soomaaliland. dadaalka caalamiga ee la xiriira in laga baaqsado dagaal dambe oo dhaca ayaa isna socday maalmihii la soo dhaafay, iyadoo ay garwadeen ka tahay dowladda Itoobiya. inkasta oo aan weli faahfaahin dheeraada si buuxda looga bixin, haddana macluumaad kala duwan ayaa soo baxaya. saraakiil ka socotay Itoobiya ayaa tagay Hargeysa iyo Garowe. labada dhinac ee Somaliland iyo ismada dhaqankana waa ay la kulmeen. sidaas oo kale darafyada saameynta kule arrimaha dagaalka Laascaano ayay la yeesheen wada hadalo, kuwaas oo iyana aan faahfaahin laga bixin. ismada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay sheegeen inay doonayaan in ciidanka Somaliland laga saaro dhulkooda, la geeyo deegaanka Og, halkaana ay tahay xuduudda rasmiga oo ay aqbali doonaan. wixii intaasi ka dambeeyana ay la hadli karaan ciddii ay doonaan. Somaliland bilowgii wada hadalada waxa ay muujisay dabacsanaan la xiriirta inay aqbalayso in ciidankeeda ay ka saarto deegaanadan, balse 48 saac ee la soo dhaafay si toos ah ayay Hargeysa ugu wargelisay dhinacyada dhexdhexaadinta inaysan aqbalin in ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool. kaliyana ay taasi ku dhici karto iyadoo ay dhinacyadu heshiis gaaraan, lagana wada hadlay dhammaan arrimaha ay sheegtay in la kala tabanayo. maalmo ka hor, sida aan tabinay madaxweyne Biixi ayaa qaatay go'aanka in dhexdhexaadiyaasha hadda ku jira xalinta xaalka Laascaanood ay yihiin kuwa aysan dhankooda kalsooni ku qabin. si taasi loo muujiyana waa sababta keentay in Hargeysa ay ku dhiirato inay sheegto in ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay maamusho ay qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood. tani ayaa ahayd fariin cad oo muujinaysa in kala tagga Addis Ababa iyo Hargeysa uu sii kordhayo, iyadoo dhinaca kalena xubnaha mucaaradsan siyaasadda madaxweyne Biixi ee isku deegaanka ka soo jeedaan ay ku sugan yihiin dalka Itoobiya, taasoo caro ku beertay madaxweyne Biixi. wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo taliyaha ciidamada maamulkaas ayaa dharaaro hore sheegay in dagaalka Laascaano ay ugu dhimanayaan askartoodu si ay u xaqiijin lahaayeen amniga Geeska Afrika, gaar ahaan kan Itoobiya ay sugayaan. laakiin warka u dambeeya waa in isla goobtan ay Somaliland kula dagaalamayso ciidan Itoobiyana oo xuduudaha ka soo tallaabay. xogaha kale waxay cadeynayaan in ismada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay mar kale u cadeeyeen dhinacyada inaysan aqbalayn inay wada hadal la galaan Somaliland, iyadoo ciidankeedu ku sugan yahay deegaanadooda. waxay ku celiyeen in dadka deegaanka isku yimid ay yihiin kuwa difaacaya deegaankooda, oo aysan dowlaan ku ahayn magaalooyin ay qabaa'ilo kala leeyihiin, ayna ka shaqeynayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen hirgelinta damacooda. maxay ka dhigan yihiin mowqifyada labada dhinac? Somaliland way cadaysay inaysan meel nooga socon gobolka Sool